magaalada Hadayto oo hoos tagta degmada Lugaye ee gobolka Awdal oo ay guddiga doorashooyinka Soomaaliland u aasteeyeen inay ka bilaabato isdiiwaangelinta isla markaana ay iska diiwaangeliyaan dadyowga ku nool deegaankaasi ayaa waxaa gebi ahaanba goobtaasi ku yimi cillado kala duwan, waxaana arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha goobtaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Hadayta kuwaas oo ka warbixiyey caqabadaha haysta goobtan. Waxayna yidhaahdeen inta wixii tabartayada waan fidinay, markaa waan garan weynay, telesoontii waan weynay, wax shaqaynaya ma jirin, lambar dhaqaaqaya ma jirin. Markaa wixii xitaa waan gaadhsiinay inaan telesoontii la hadalo ayay, oo lambaradii telesoonta aan garacno oo nidhaahno almis ma shaqaynayso ayay noo gaadhay. Markaa ciladii waan garan weynay inay xagga kombyuutarka tahay, inay xagga hawada tahay, waan kala sixi weynay. Markaa wax yar baa shalay noo diiwaangalay. Ma jirtay baad leedahay miya? May way jirtay qaybasaadka, way jirtay. Waxaa keenay nimadii komishinka ayaa keenay. Markii dambe intii bay yartu kubtay, haddana ay sidii hore ka soo horreysay. Waxaan gaadhsiinayaa telesoon, xagga telesoon markay noqoto imikada eer baa jirta, weli haddaa eer baa jira telesoon. Markaa waxaan leenahay eerka waa inaad maaragtay awalba jirtay, imikana kasii daraysa. Ayaan gaadhsiinayaa telesoon. Diiwaangelintu waxay noo bilaabantay 29-kii bisha oo ahayd shalay ku beegnayd, si fiican bay noogu bilaabatay. Cillado yaroon badnayn baa naga hor yimid. Cilladaha oon ka gudubnay waxaanu kaga gudubnay si offline inaan ugu shaqeyno, offlinekii baan ku shaqeynay. Intii dambena waanu helnay systemkii oon isku xidhanay. Wax dambe oo cillada oo naga hor timid ma jirto. Maantana shaqadu maantaba ugu badnayd oo si fiican bay u socotay, dadkuna maanta ugu badnaayeen. Wax caqabado nagu timid waxaa jirtay taa nagu yar kaliftay inaan offline ku shaqeyno, oo in hayd labada router ee aanu kaanu sidanay iyo kii telesoonta si fiican isku soo qaban waayaan, kadibna centerkii aan si fiican ugu xidhmi weyno. Taasna markii dambe waanu xallinay qolada telesoonta, technician kuna way noo yimaadeen, si fiican waanu xallinay arrinta. Hawl kasta waxay leedahay carqaladeeda. Hawsha wixii carqalada naga yimid waxaanu ku xallinay muddo kooban. Commission ahaana waanu uga mahadnaqayaa, si fiican ayay wixii naga dhinnay noola soo gaadheen.